waxay sheegaan culamadan taraajumtu waxay dhahdeen cabdillaahi ibnu mascuud cumaamad fiican sitaa soo galay bay dhahdeen meel suuqa mituugo kuwan wax khiyaamayaba saxaabigii intuu jeediyey ka hoos qaaday cumaamadii dabeetana markii uu waxbaxbaadiyey isyidhi meesha ka tagu buu cumaamadii waayey mid baa la tegey dabeetana dadkii baa damcay inay habaaraan dee cabdillahi ibnu mascuud oo saxaabi weyn oo jaliil oo taabiciintiisii ardadiisii dhex joogo cumaamadiisii laga hoos qaaday waxay dee uun rabeen inuu sheekhu yidhaahdo saxaabigu kaas ingaaridda ha fuusho yaray waa aaminta yidhaahdaa dabeetana wuxuu ku yidhi allahuma inka ilaahayow buu yidhi kaas hadday baahiyo u geysayna ilaah ku qaniyeel buu yidhi uu ku kaaftooma hadday ayaani baahiyo u geyninna ilaah waxaad ka yeeshaa buu yidhi aakhira khataayaa dembigiisa kii ugu dambeeya dembi uu galo ilaah uga dhig buu leeyahy yacni waa tuug buu u ducaynaya tuuggii cumaamadda ka qaaday ayuu u duceeyey wuxuu leeyahy ilaahow haddaan waxba haysanna ku qaniyeel hadday gafka ahaydna gafkiisii ugu dambeeyey rabbow ka dhig buu leeyahy waxyaabaha keena laabtu inay xaadhnaato waxaa ka mid ah alinfaaq fii sabiilillah waxbixinta qof kasto aad u cadhaysnayd hadduu laba saddex jeer wax ku siiyo waa khayr allah siiye kaasi waa nin ragaad odhad moota iskadaasoanka maa hadduu laba saddex jeer wax kuu dhiibo adigoo aada afka ugu buurayay waxaad leedahy waa khayr ahele ninkaasi waa nin wanaagsan waa ka yara xumaatay maalintaas waa nin khayr badan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy tahaaduu taxaabu buu nabigu yidhi